madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaah Xuseen Guudlaabo oo weheliyay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa madaxtooyada magaalada Beledweyne kula kulmay musharaxiinta 11 kursi oo ku harsan Beledweyne kuwaasoo saacadii aan soo dhaafnay qaarkood hub farabadan iyo maleeshiyaad soo geliyay magaalada. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ayaa musharaxiinta kala hadlayay inay ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada, kana qayb galaan doorashada si daahfuran, isla markaana ay daayaan qalqalka amni ee ay magaalada ka wadaan. Madaxweynaha ayaa musharaxiinta u sheegay in qof kasta uu u diyaar garoobo tartan furan, kana qayb gala doorashada, isla markaana maleeshiyaadka iyo hubka ay ka saaraan magaalada si amniga loogu shaqeeyo, hay'adaha ammaankana ay ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada Beledweyne. Waxaa kaloo madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ay musharaxiinta u sheegeen in qof kasta oo kalsooni isku qabo uu yimaado hoolka doorashada si nabadana uu kaga qayb qaato doorashada, isla markaana codka ay weydiistaan beesha iskale kursiga. Musharaxiinta qaar oo aan kalsooni badan isku qabin ayaa qaarkood waxa ay bilaabeen in magaalada ay qalqal ku abuuraan, taasoo micnaheeda ah inaysan shaki badan ka qabin inay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya haddii hoolka ay tagaan, ayna danta u arkaan inay foodo ka dhigaan magaalada. Hase ahaatee, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo ku xigeenkiisa oo inta badan lagu yaqaan nabadoonnimo ayaa bilaabay in dhinacyadan ay kala hadlaan dardargelinta doorashada si ay xaaladda u dejiyaan. Saacadii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne waxaa ka jiray kulamo ay musharaxiinta sidoo kale gaargaar ay kula qaadanayaan madaxweynaha iyo ku xigeenka si ay kaga qayb qaataan doorashada. Isku soo wada duuba 13 kursi oo ka mid ah doorashada golaha shacabka ayaa Beledweyne si nabad ugu soo dhammaatay, tartan furanna loo galay. Hase ahaatee, lama oga waxa beddelay in musharaxiinta qaar ay xilligan hub ku soo geliyaan magaalada iyagoona ku andacoonaya in doorashada loo fur. Hase ahaatee, madaxda Hirshabeelle ay sheegeen inuu tartanka furan yahay, musharaxiinta qaarna ay qalqalka wadan ay yihiin kuwa ka baqaya tartanka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Jabal TV, Beledweyne. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.